yana isku dayeen masar inay ku jijaabiso waydhan ama ujeedda looga gol leeyahay ayaa ciici madaxweynaha dalka masar afkiisa ay ka soo baxday laba jeer markii koowaad waxay ahayd kolkii turkigu isku daeyay inuu soo farageliyo arrimaha liibiya inkastoo ay kama dambaystii u hoggaansatay fariintii masar marka xigtana waxay ahayd kolkii etoobiya ay isku dayday in ay soo farageliso arrimaha somaliland su-aashu waxay tahay talow ma u hogaansami doontaa etoobiya fariinta maser bal ugu horreyn ankisadan socota falo somaliland iyo caradii cirka isku shareertay masar iyo madaxweynaheeda heshiiskii ahay la gashay etoobiya somaliland laga soo bilaabo dhammaadkii sannadkii labadii kun iyo saddex iyo labaatankii waxa uu rayisal wasaaraha dalka etoobiya abi axmed go-aan ku gaadhay in uu si lama filaana u shaaciyo warka ku saabsan dib usoo dhisidda ama usoo lanoqoshada boqortooyadii ballaanayd e ee ay lahaan jirtay waayadii hore isaga oo ninkan warkiisu aanu ku koobnayn orhaah iyo ididiillo oo keliya balse ay ka ta tahay balse ay tahay rabitaankiisu mid ku dhisan qorshe uu hore uga soo baaraandigay si fiican fulinteeda sidayn ka warqabno talada boqortooyadii ka jir jirtay etoobiya waxaa ugu dambeysay toddobaatanadii oo ku beegnayd talabadhka qarnigii tegay ee hore iyada oo eritriana xilligaas ay ahayd gobol ka tirsan maamulkeeda waxaa kaleoo itoobiya ay la gashay dagaal dowladdii ay soomaalidu lahaan jireen waagaas sidaa daraaddeed ayuu habeen axmed u muujiyey rabitaankiisa uu ku doonayo in uu dib ugu soo laabto xeebaha badaha ballaarhan isagoo tilmaamay labada kadin ee uu doonayo in uu ka soo galo oo kala ah eritariya iyo somalilan dalka eritariya ayaa markiiba kaga jawaab celiyey warkaas in ay soo dhoobaan ciidamadooda qaranka xuduudaha ay wadaagaan etoobiya halka soomaaliyana iyadoo ay kaga sugnayd xaalad ka duwan sida tan ayadaoo ah dal u kala jabsan laba dhambal oo kala ah soomaaliyada la aqoonsan yahay ee ku sugan koonfurta dalka iyo somalilanta ka gocday ee aan ilaa hadda helin wax ictiraafa bartaasoo ahayd halkii uu hore usoo saxansaday siduu iriddaas uga soo galo isaga oo ay u suurto gashay bilowgii sanadkii cusba ee labadii kun iyo afariyo labaatankii abay axmed inay kala saxiixdaan somaliland heshiis ee saafkarada oo hordhac ah heshiiskaas oo ka koobnaa laba qodob ko in ay etoobiya siiso somaliland ictiraaf laba somalilandna bedel ahaan u siiso deked ay badda ku yeelato gaar ahaana gacanka cadmeed ee berbera ay ku taalo sidoo kale in la siiyo saldhig ciidan oo dekaddaas u ilaaliya muddo gaadhisa kunton sannadood inkasta oo heshiiskan ay ka hortimid xukuumadda muqdisho ee laga aqoonsan yahay caalamka nasiib darro cid deg jalaq u siisay habayaraate may jirin hadday noqoto dhinaca etoobiya ama somaliland intaa kadib xukuumadda soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay xasan sheikh waxa uu gudagalay inuu qaado tallaabooyin uu ku andacoonayo inuu kaga hortagayo cadowga kusoo duulay carriga soomaaliyeed iyo midnimada dhulkeeda somaliland iyo caradii cirka isku shareertay masar iyo madaxweynaheeda heshiiskii ahy la gashay etoobiya somaliland xasan kadib waxa uu bilaabay inuu qaado olole culus oo uu kaga hortagayo heshiiska isaga oo markiiba u gudbiyey midowda afrika iyo ururka jaamacadda carbeed ashkato waxa kale oo bilaabay inuu weydiisto taageero dalka ugu xududa iyo xoogga badan leh qaaradda afrika iyo waddamada carbeed waa dalka masare sidaa daraaddeed way soo dhaweysay dalka masar codsigii xasan وانا اقبل شيء ان اي كات شواب باقا مدحوينها مغدشو او قبطي اي او مغلي واركا اي شاعيين سمان لاندي اي توبيا اي قصاب سناه شيسكا اي كلا صحيح ححدين وحو حسن تبريبا او دولي مصر مسر يساقوه ان او كهلو قرب ايه تايرو مدحوينه سيسي اي مركب اسمونا وحو امه حسن شيخ ان او باقي سي ka aqbalay isaga oo ku caddeeyey cc taageerada uu diyaarka uleyahay soomaaliya madashii uu ku soo dhaweeyey xasan sheikh sidoo kalena kadib khudbaddii soo dhoweynta xasan sheikh waxa uu ku sheegay madaxweynaha dalka masar hadal yar oo kooban oo uu fariin ahaan ugu dirayay dalka etoobiya isugu jirayna digniin iyo cagajuglayn waxaana ka mid ahaa hadaladiisii haddii kaahira ay go-aan gaadho way fulisaa isagoo uga jeeda hadalkaas in haddii ay ka fursan weydo xaaladdu inaan adeegsano cudud ciidan waan yeeli karnaams aad uga horumarsan wadamada waddamo badan oo daris ay yihiin marka laga eego dhinaca awoodda ciidan ayada oo ciidamadeedu ay leeyihiin cudud aad u xooggan oo dheeriya dalka masar ma ilaawi karto wixii soo kala dhex maray etoobiya iyo daandaasigeedii joogtada ahaa sida gorgortankii dhex maray ee ku saabsanaa saamiga ay ka heliso webiga biyaha niil maantana waxay noogu timid ayuu yidhi cc in ay nagula gorgortanto biyaha badda cas oo ah dhuunta halbowlaha u ah ilaha dhaqaale ee masar haddana waxa ayn dul istaagi doonaa sababta ay masar u aqbashay qayladhaantii uga timid soomaaliya ugu horreyn kama dhigna sababtu uu u oggolaaday cc e, ocodsigii uga yimid soomaaliya ahaanshaha ay ka mid tahay soomaaliya wadamada carbeed iyo inuu jiro xeer qudobeed oo u yaala ururka jaamacadda carbeed oo dhigaya in uu ka dhexeeyo ururka jaamacadda carbeed dowladaha ku jira difaac wadaaga sida uu siisi warbaahinta u sheegay xaqiiqadu sidaas maaha ee warka dhabta ihi wuxuu yahay ee masar ku kalifay in ay qaabkaas u hadasho waa dhowrista iyo ilaalinta danaheeda gaarka ah ee qarannimo iyo amnigeeda oo aanay ogolayn wax korkortan iyo ukaadintoona in ay cid kala yeelato madaxweynaha masar waxaa uu sheegay in etoobiya ay ka warqabto inay masar oofinayso ballanqaadkeeda islamarkaana kaga jawaab celin doonto cudud ciidan haddii ay u baahato ama haddii ay isku daydo etoobiya in ay ka samaysato dekad amaba ay ka soo degaan taako qadarkeed dhulka soomaalida run ahaantii sheekadu way ka gundheer tahay sidaa inoo muuqata ama ayn moodino haddaba maxay tahay danaha gaarka ah ee masar arrintan ay ama qadyaddan ka leedahaynsoo bilono sanadkii ina dhaafay ee labadii kun iyo saddex iyo labaatankii qaaradda afrika waxaa ka dhacay isbedelo fara badan sida kacdoonkii ka bilaabnay galbeedka afrika ee faransiiska lagaga caydhsaday halkaas kadib inqilaabkii ay ka fuliyeen halkaas qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka ee taageerada ka haystay dalka ruushka waxaa sidoo kale dhacdooyinka isbedel ee qaaradda soo maray middan ka hor ka mid ahaa dhacdadii lama filaanka ahayd kolkii uu ku biiray saaxiibkii ugu weynaa gumaystaha qaaradda afrika xilfigii bregx hadda ahaana sheekadu waxay ka dhex taagan tahay arinta etoobiya iyo masar oo loolan uu ka dhexeeyo ay ugu kala tartamayaan ciddii hanan lahayd kursiga hogaaminta qaaradda afrika si gaar ahaaneedna haddayn u tilmaamno waa dalka etoobiya oo doonaya hanashada hogaaminta qaaradda afrika kursigaas sidii ay u hanan lahayd itoobiya waa inay ugu horreyn ka saarta maydaanka dalka masar taasna waxaa kugu daliila wadahadalladii u dambeeyey masar iyo etoobiya kuna saabsanaa saami qaybsiga biyaha niilka kuna qabsoomay addis ababa ayaa ugu dambayntii ku soo dhammaaday ayada oo wax xal ah laysla gaadhin arrintaas oo ahayd mid ku qasabtay wasiirka biyaha ee dalka masar inuu shaaciyo warka ku saabsan in wada hadalladani xal ku raadinta qaab siyaasadeed soo afjarmeen loona baahan yahay in looga guuro afgarad kale hanka etoobiya ma ahayn mid intaa oo kaliya ku eeg balse waxaa kale oo u sii dheeraa markay go-aan ku gaadhay in ay ka bannaysato meel iyo barr ay ka soo gasho badda badbadeedyada ugu holaca badan leh adduunka waa badda case oo waayadan dambe ay ka taagnayd xaalad deganaasho la-aana oo wax yeelaysay badmaaxista iyo maraakiibta isaga dhex gooshi jiray بيها كركودا، كار اهانا كوا حمول كاه اي اوك لقادي تجري قاردها داها تو كفوليين ويرا رايس او اي سيكارا او لابيك مراكيب تا ايه إسرائيل او ازرائيل ايه ولا لهودا دا أي يهود دو كو حسو ما او inuu soo galo khadka baabulmandab cid dabka ka howlcaya biyahan sii hurisa marka uu isku dhac yimaadana kama dambaystii sababa inuu burbur ku yimaado marinbiyoodkan gacanta lagu baneeyey sidoo kale masar ma dooniso in ay aragto etoobiya oo awadeeda ciidan ee badeed sii xoogaysanaysa weliba kadib markay hesho deked iyo xero ciidan haddaba وشيدة دا واركان إنكو شرحات كب محين دونا مركا لا عدود عيدا بداد إلا بداد دل وحاق عن سرين تا اسكالي مصر کا مسر واي اتوبيا ودل البابا اون لهاين عيدا إنكست او أبي أحمد وبلابي سندكو مركو آها لابد يكون يسغاري يطبانكي إنو صور لسو أود عيدا بداد حتي كهلنا بدا حرا ايضا وحي اسهلي كرتا ان اوصو يغليلو اسمها اود ايضا بذيت تكلنا اتوبيا حتى اي كوكو ليستو حيرة شدا حرا ايدا وحا شكي كوشرين هادي او تغال لحمر مصر وحي اتوبيا عنقبتين غابتين كرتا دون تهل اوه أه مصر ارنتا خلافكا بيحرينكا او جيد iyada oo labada marin biyood xiri karta iska hor imaad ciidan haddii uu dhex maro dalka masar awood ma u leeyahay in ay fuliso hanjabaadaas dalka libiya oo ay ood wadaag yihiin dhinaca dhanka galbeed dalka masar ayaa kolkii ay waddankaas ka bilaabantay iska hor imaadyadii hubaysnaa turkiguna xilligaas isku dayay in uu taageero siiyo kooxaha hubeysan ee ka soo siqaya dhanka galbeed ee libiya kuna soo jeeda dhanka banqasi in ay qabsadaan madaxweynaha dalka masar waxa uu shaaciyey fariin isugu jirta digniin iyo hanjabaad isaga oo sheegay in haddii ay isku dayaan ciidamada hubeysan ee galbeedka libiya garabkana ka haysta turkiga kasoo tallaabaan dhanka magaalada sirti ay ka dhigan tahay in ay soo gaadheen khadkii casa iskuday kasta oo ay kaga soo tallaabaan ama ka soo gudbaan khadkaas waxay ka dhigan tahay kaahira in ay la gasho qolyahaas isgarabsanaya dagaal furan xilligaas waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii duulan ee qolyahaasi soo wadeen tiro beli iyo anqarana waxay u hoggaansameen fariinta ay khaahira u soo dirtay isaga oo turkigu dhankiisa aada uga warqabay in ay handidaada masar soo dirtay kaga dhabayn karto fulinteeda haddaba su-aashu amaba waxa isweydiin leh madaxweynaha dalka masar waxa uu ku dhawaaqay hanjabaad cusub oo awaddeeda uu leeyahay inuu fuliyo ee etoobiya talow dhab ahaan ma u qaadan doontaa handidaadaas kaga timid dalka masar jawaabta waxa قبالا ان لغه هيلكرو اديس ابابا يو ابي يحمد